Waxaan bugar nugood miidyasha like saara falowna dhaha soo u gaar asxaabteena badan ee kala jooga dunida caalamka. Degmada nugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan saata salaada Ciida si weyn looga oogin taasoo u sabab ah inay degmadu hilaqaaq tahay oo dadkeedu aad u weyn yihiin maadaama uu dhulkaas uu ka jiro roob la'aan ayna dadkii ka guureen. Dadka salaada soo xaadiray saaka degmada nugood gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u badnay maamulka meesha jooga iyo odayaal teelteer iyo carruurta meesha degmada joogto wax ku barataa sida uu noo sheegay goob jooga salaada ka qayb gala oo la xiriira bugar nugood media. Wuxuu yiri intii aan joogay ee salaada lagu oodi jiray ma arki jirin dad ka yar intaas waxaana qiyaastay aan u dukano wiri 80 amba 70 qofood. Degmada nugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ahayd degmo dad badan oo deegaanka ah ay ka soo qayb galaan maadaama deegaamada dheer ay ka yimaadeen balse sanadkan sidaas may ahayn. Sanadkii hore degmada dad badan ayaa salaada ku oogay maadaama ay maamulku mar hore u sheegeen in loo soo xaadiro maanta Ciida. Sidoo kale waxa ka dhici jira banaan baxyo iyo baashaalo waaweyn oo lagu baashaalayo iyadoo shirar iyo lagu qaba jira laakiin maanta may jiraan intaasu sababtuna waxa weeyaan in dadkii deegaanka ay meelo kale u kala guureen maadaama damaha roob la'aan ay ka jirto. Bugar nugood media mar walba wuxuu la socdaa xaaladda degmada nugood wuxuuna ka waramaa dadka. Dhanka kale shil laba mooto bajaaj laba mooto feekon ayaa ka dhacay deegaanka Beertashi Cabdulle ee hoos yimaada degmada gobolka Shabeellaha Dhexe markay halkaasi ay isku kor jiireen laba mooto feekon sida la sheegay ayna dhacway halis yihiin. Isbitaalka yar ee degmada nugood ku yaal ayaana wax ka qaban karin waxaana la filayaa in la soo gaarsiiyo caasimada Soomaaliya Muqdisho.